الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد شلقدونك يو شغالة يو صحافة يو قراها القودة هانتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واحد ما قال لنا قضب كان جدهن كل شريه وحب رشدة قودة هان وحب رشدة إن جمهورية سومال لان سلاح اللي بندي قهري وشهدان أدي أدوف عندها أرتيب بضنوه سوى بحضا شامعة قصوى بحضا قصوى بحضا سكندرية ده تكسيوه سكسوى بحضا بحر بحيري تاقين تهب وحينا نوبهان هاي إلا تهييو سيدا كنتا تهييو دو إنك استود قولا لبقى يوتها قابين قريفة تهي وكوان لعاق تقارك هاقات تهي قابيرا تهي بابلكا سنة ده ندم بينا وينو أركينو واحد لقسي يعي وسكولو ده دولو يا هذا سوى لوسو تشستو ده مركل تي معلمين تي كل يد عن تعليم تلوفر يا معلمين هذه أدب تي ده كله وسو قادة ولو اللي ده تو وحبر الشجع ما راح كبح سن مقالوجك ما له مية ده يتلوجك يا ده هو سو تاسو وسير كسير نور شجعين برا نقول ده شو كتاكو رسمنا إيه نقولان هو شيء دي waxaan sheegay in jirto hoos u dhac ku jira laakiin ay wadaan in markay u sameeyeen mobile iyo wax TV iyo bahladan screen kan la daawado loogu shubayo ardayda casharada haddana wali day waa iska dhawaydo kulay inaan lagu dhaqo ma filay laakiin dahow jirto meel loo wadi waxa ku dhalay inta iskuulada private ka waxba u xadiday ardaydu inay 45 arday fariista galaaskii wali waxaad mooday inay ka soo dhicin xidinkii arday fariisari sababta loo xadiday in COVID-19 inay naga mutagin wali waa jira marka qolada private ka waxa loo soo jeedin lahayn in xadidaadi wasaaradu waxbarashadu sameysay 45 arday ardaygi fariisato fasalka lagu celiyo wasaaradu ku kormeerto mid kale waan bogaadinayaa oo markii hore isma filayaa intaan maqleynay wasaaradda miisaaniyadda qaranka in lagu daro waxbarashada qaybta bulcaabadaha miisaaniyaddu waxa ugu jiraan ma miisaaniyadda golaha oo kale horta la aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa in cidii soo diyaarisay miisaaniyadda bulcaabadaha qur-aanka lagu dhiganayo in lagu daro miisaaniyadda qaranka waayo cidiba iskama xil saari jirin tayeynta bulcaabadaha qur-aanka miisaaniyadda hore uma lahayn laakiin maanta hadii loo helay in halkaa lagu daro miisaaniyadda qaranka waxaan filayaa inay kor ku dhiman doono oo ay kor u kici doonto ardayda diinta barana si miisaaniyadda qur-aanka waxaa kaloo ku dari lahaa qolada private-ka waxbarashada ardayda ay barayaan inay ku daraan qayb farsamada gacanta balan isku dayaan inay ardaygii oo farsamo gacmeedna haysta wixii maadiyay diiniyay baryeenna haysta inuu ka soo baxo waayo dee qofkii intuu wax soo bartay bartay markii soo taagay awlanay waxaan waxbaan bartay waxa la wixii ku qaban yaalo ma jirto waxbarashadii waxaa markaa ka wanaagsan in ay ku wanaagsan tahay day in ay qofkii gacantiisiina wax kula soo bixi kara qoraalla wax kula soo bixi kara labadaba ay soo saaraan qolyaha tacliinta sare jaamacadaha qolyaha dhiga jaamacadaha iyagana waxaan soo jeedin lahayn in ay iyaguna faqaybta farsamada ku soo daraan oo ardaygii waxbaranayay qayb technical uusna soo barto leena wasaaradana waxaan loo lahayn de kulli miisaaniyadda qaranka waxa ku jirta sanadkan qolyaha ugu wanaagsanay bal dugsiyadii farsamada gacanta kii burcayo kuwii gobollada ku hoolu jiraa walba bal isku dayna dhaqaajisan sanadkan 2022 aad iyo aad u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh bismillah in kulli maanta doodda waxa ku saabsan tahay qodobka waxbarashada iyo qodob kale hoos tagaayo xal u helidda dhibaatada macallimiinta dhulka miyiga ah ama dhulka ka baxsan magaalooyinka waaweyn ka haysta kulli waxbarashadu maanta waddankeena waynu ognahay iyo halkii laga keenay way wanaagsan tahay marka si loo eego laakiin haddana weli may gaadhay halkii loogu talagalay oo waxba ka dhiman daaduyaduna sideedaba kulli kala dhinaashaa way leedahay markaan ku hadalno dhulkan ka baxsan magaalooyinka ama dhulkan hawdka ah
dhibaato badan baa taala xagga waxbarashada ah oo sida xildhibaanadii hore qaar badan ay tilmaameen ah in dadku ay reer guuraawo badan yihiin waana laf dhabarka dhaqaalaha dalkeenna qofku wuxuu raacaa inta badan waa xoolaha markuu roobku daanada wuu naga yahay marka abaar dhacdana uu la guura marka ilmihii oo waxbarashadiisii meel wanaagsan marayso ayay abaar dhacaysa ama roobkii doorkaas seejinaya dabtarkaasu waxbarashada ku seegaya marka qodobkan waxaan soo jeedinahaa laba qodob oo in la sameeyo oo awoodda la saaro si loo helo waxbarasho tayo leh oo loo helo dadka reer miyiga ama dadka reer guuraaga ah in 60 gobol ee Soomaaliland ee waaweyn ay caadiga ah 60 gobolba laga sameeyo iskuulo boodhina oo bal lagu daro miisaaniyadda dhowrkan sano ee soo socda oo 60 gobol marka la sameeyo gobolada degmooyinka xiga dhulka hawdka looga sameeyo si ardayda looga reebi karo waalidiinta waqtiga abaaruhu dhacaan oo ay noqon karaan meelo ay wax ku dhigtaan sidaas waa sida ugu dhow ay ku badbaadi karaan caruurtuna waxbarasho ay ku heli karaan hadda xitaa haddii wax yar marka hore laga bilaabo marka dambe way iska kordhi waan isbedeli doontaa marka in baroorta la sameeyo 60 gobol ee waaweynaa ee caadiga ah inuu naqaanay in laga sameeyo 6 iskuul oo boodhina oo ardayda halka qoodinta loogu sameeyo taasoo aanu arkinay faa'iido fara badan inta badan ardayda u keenayso talabaad waxaa jirta in dhulkeenna miyiga inta badan dadka communityga ama dadka deegaankaas ee degan waxay sameeyaan iskaashi malcaamadaha iyo dadka quraanka u dhigayna inta badan iyagaa bixiya marka bal in horta priority-ga la siiyo macallimiinta la shaqaaleysiin dadka degan dhulka miyiga in iyaga laga fuuriyaalo ama dhulkan reer guuraaga oo laga dhigo macallimiin mushahar qaata maadaama ardayduna ay ku yar yihiin dadkuna ay reer guuraayaan kolba ay ka tagayaan si uu macallinkaas ugu safri karo nolosha iyo inay wasaaradda waxbarashada iskaashi la yeelato dadka deegaanada degan oo macallinkan qur-aanka ay siinayaan wax bal kan kalena loo raacin karo oo labadii wada jir meesha loogu hayn karo hadduu ilaahay ka dhigo kolley waxaan kale soo jeedinayaa waxaa jira iskuul special leaderska ama dadkan baahiyaha gaarka qaba oo dadka indhoolayaasha iyo dadka dhagaha iyo dadka indhaha uu shaqeeyaa iminka laakiin in la xoojiyo laftigiisa waayo dadkaas waa dad ka mid ah bulshada waana dad bulshadeenna ku dhex nool waana tira aan iminka yarayn oo dagaalada iyo colaadihii qaar badan ay saameeyeen baa jira marka in dadka laftigooda si gaara waxbarashadooda looga warhayo oo waxbarashadooda loogu daro bajadada sanadkan ama sanadada soo socda si ay u helaan waxbarasho fiican oo iyaguna ay kaga mid noqdaan bulshada iyo bulshada inay kaga qayb qaataan oona bulshada intayada kale uga harin qodobkan waan soo jeedin lahaa oo xitaa dhismayaasha marka la dhisayo loogu daro meelaha ay ka geli lahaayeen oo dadkooda dadka qaar waxaa laga yaabaa inaan helin meelaha ay dhismayaasha ka galaan shaqooyinkana intay qaban karaan mar walba iyaga priority-ga la siiyo oo laga furyeelo kolley waxa iyaguna halkan lagu yeelo celceliyo waa xirfadaha oo in dadkii iskuulladii xirfadaha loo sameeyo sidan ognahayna maanta waddanka waxaa ka jira jaamacado fara badan dhammaanna waxay u badan yihiin art ama qaybtan artiska laakiin uma badna qaybtii sainskuna way ku jirtaa laakiin kuma jira inta badan farsamada gacanta marka qofku markuu form 2 soo gaadho kale deen wixii la kala qaybiyo oo xoogga la saaro in sanadada ugu dambeeya 60% ama 70% wax ku dhow aan awoodda saarnayn ardayda xirfadaha la baro waayo maanta uma baahnin dee arday ka soo baxda uun dhinacna artka oo inta badan dad IT-ga iyo management-ka iyo waxyaabaha waynu haynaa waxaana laga yaabaa 100 iyo 100 arday inuu inoo joogto oo ka baxday marka maanta muhiimadda waddanka iyo dalku bay dareemayaan waxaa ka mid ah iskuullada farsamada gacanta marka bal in wasaaraddu ay xagga awoodda saarto iskuullo badan way jiraan qaar imika la furayo iyo qaar la sameynayo way jiraan laakiin in la dhiirigeliyo dowladduna iyada laftigeeda ay ka qayb qaadato qaar intii ay sameysay mooyaan inta kale gobollada ay wada gaadho intii ay kolba dhaqaalaheedu iyo awooddeedu saamaxdo xagga macallimiinta haddaan yar dib u eego waxa weeyaan iyagana in waxa la fureymka hargeysana laga sameynayo kuuriyadii tababarka macallimiinta bal in macallimiinta laftigooda tayadooda aad loogu dadaalo oo aanu noqon meel ciddii wax weydaa uun ay tagtaa ay noqoto meel dee loogu talagalay in bulshadii ummaddan hogaamin lahayd laga soo saaro bulshaduna halka ugu fiican la geeyo macallimiinta marka tababarka aad loo xoojiyo iskuulladooda hadduu ilaahay ka dhigo xagga diintana maanta meel wanaagsan baynu maraynaa waxaanan rajaynayaa insha allah in halkaa laga sii xoojin karo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxiim alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin nabiyuna muxamed sala allahu calayhi wasalam ama bacd assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walilaahi alxamdi tacliinteennu meel fiican bay maraysaa marka aynu dee ku qiyaasno halkii aynu ka soo bilownay inkastoo dee waxyaalo badan ay iska dhindhiman yihiin oo aada moodo muxuu ahaa inaynu xaggii manaahijta ama nidaamkii siyaasadeed ee tacliinteena aynu dejin lahayn
إنه وحبه ذا ككل ده سينهين سببته حوية ده تعليمته إنه إنه يدل كي إنه وقاته أيام مهم هيد لكن مك واحد مودا قل ياهم تعليمته برايفت كاه تعليمته إنه هي كشغيستا إنه يجو هجامية إنه ولا بمنهج ودوني تولي يمد كين يكلي يمد عربة كلي يمد دبت عروتي إني أي براتي مع جغرافي عن ودن كين بقى هين ومانتا أردي أنا يرير أنا كهوسي سجندري هدي أدو يديسو دل كانوا واي مسق قبل يدق مدي أدمج عيد ويديسو ما قرنا لكن هدي أدو يديسو كين يي عربها خليجك ويكوش يجيان لأنه مناهج تي كتب تاع الدكتين بقى وحي ويا قار ملك الكيم مستورة ده هو عن دل كهين تاسولا وحي سياسة دي معركة لو حق تعلمته لو دكتور لهاي الراعي لهاي روت كيوم با عن معركة سكوت بديعن مركارو حنسو شيدين لهاي من كصدق قطب وكوب كوبان قطب ككوباد إن تعلمته حق التربية ده لقود دارو محوها أرض إنه برتو دل كيسة ودنيات لغو دارو والله شعليسية دل كيسة وحتاو حينوكا رئيسان دلكو أدو قفكو أرض إقاهي وقادو دل كيسة خيرات كوكيرا إيا نعمة تالا إيا وحا مستقبلها اللي قهلي كارو وحا لقايا بينا إمكا سيدو آمسي هاي بدا تلو قيدة وها يستو إنو لشو تالو إنه وقال لها إن ذلك جديه سخير بدنا يالو لقش قيسته تانا وح أساسه وح برشده وقف قال قصوا أبابيو والدنيا دوح ليه هذا يدل شعيل تاسوا قطب قطب كله بعد لغة دي الصومالية هاي ده دي هوية دي نبي أم هاي اللي تيجي نبي دي شيء دي نبي هاي يانا ويسي سعته ويل على بته وهاي مكدت كون أف الصومالية دي بيهم بالقود عباية أف سومالي يقول ما أف سومالي أكاديمي هو علمي أيضاً معها. مركا أف سومالي يعني لو سيس عداية وحن أورا الله قرداً تعلينته. برا أف سومالي جه هل عرورة هل برو أو هل هل تيجيو أكاديمي مع علمي هل قد يجو أو إيمان كده سيدان لغة لغة سوق ده هو قلوب اللي بله حشد ده يكون هذا سوق قبل ولا حشد قارو كوه الله يا. مركا ده وحلو بهاي هي منهج علمي أكاديمي له معنى له اللغة له لغة أنا وحول الله لغة ويسيد دبر قايس هاي هذه اللغة اللوائنا دي يوحى اللوائن محاها شيء دي باللوائية مركا اللغة دي أنا وحول الله هلا تيجي قطب كسر وقية قال بعد قطب كسر هذا أنك جب حيا وحوي أرديجا أرديجا برجي هراء أرديجا إيه نيك أنا أرديجا هنا نيك وحبرتين نيك وحبرني meel fog bay ku kala muuqan jireen iyo suluuk iyo dabeecad baa lagu kala garan jiray oo ardaygu wuxuu xambaarsanaa wuxuu bartay oo xambaarsanaa marka suluugii ay ardaydu lahayd ee hore ee jiri jiray in dib loogu celiyo fiican oo ardayda la soo saaro ardaydu aan ka ahayn xagga muxuu aha farsamada gacanta iyo xirfad in la ardayda la baro ma xildhibaanada horaan kala socdaa aan sagan gareynaya aan waxaad moodaa inaynu markii aynu dawladda Soomaaliland la soo noqonay aynu dhisanay dawladdan wax badan baynu kaga raaysanay halkii markii hore aan xamar u raasan jirnay laakiin imanka xaqii tacliinta waxaad moodaa manhajkeena inuu inaga tayo beelay aan farsamadii gacantuna inayaduna sidoo kale tayo beeshay leeyahay waxaan tusaale soo qaadan karaa burca waxa la hadlay institute ninkasta oo institute ka burca ka soo baxay aan dhawu shaqadigo umadna uu aanfacay naftiisana uu aanfacay aan ilaa imin kara iskoolkii waa xiran yahay oo ma shaqeynayo aan qaar baad looxiye iyo wax ku jeexjeexa waa lay sheegay laakiin de farsamadii uu lahaa iyo tayadii uu lahaa dadkii ka soo bixi jiray umadana aan fiic jiray isagana aan fiic jiray ma dhicin aan iyadoo taasu aan muxuu aha qoladii markii hore inoo dhistay Jarmalka ahayd markii aysan dib u dayactirana aagiba laga bedelo goob kale oo la yiri way uga maartay mudan tahay ayaa loo wareejay markaa waxaan la xabeeynaan warwareejinay meel yar oo inoo dhisnay iyo meel kale u qaadinay waxay haydinkiina halkiisii lagu tayeeyo de wixii kale aanu helinay lagu dari karaan lagu daro
marka waxaan codsanayaa oo soo jeedinayaa oo mar labaad waliba codsanayaa in iskuulka ama dowladda ha gacan geliso ama dibadda waxa uga doontee in iskuulka noloshiisii dib loo soo celiyo. Iskuulkaasu in badan buu uma daafacay, raggii ka soo baxayna dad badan oo maanta wada hogaamiyaa weeye, manhajkiisii aasaaskiisiina wuu yaalay. Dib ha loogu noqdo baan odhan lahaa. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.